inantan ma arkaysaa qisa cajiibaa ku dhacday inanay saaxiib yihiin baa dhimatay marka inantii saaxiibka ahayn dhimatay bay dabadeedna muddo ka soo kaban weyday waxa ay dabadeedna la timid fikrad cajiib ah oo maanta fikraddii waxay u dhashay lacag ka badan 30 milyan oo dollar haddaba fikraddu maxay ahayd saaxiibadeed si aanay u iloobin saaxiibadeed xiisaha u qabto ayaa waxa ay samaysay in ay raadisay wixii ay xusuus ka haysay oo dhan oo ay ka mid yihiin messageski sawiradii videoskii codadkii wixii ay u soo dirtay oo dhan ayay soo ururisay waxa ay u dhiibtay AI chatbot amaba AI model amaba AI system bay u dhiibtay marka AI systemkii u dhiibtay ayaa waxa ay ku tababartay in uu u dhaqmo sida inantaasi ay u dhaqmi jirtay codkeeda iyo qoraaladeeda iyo videoskeeda iyo waxaasoo dhan si u dhaqmi jirtay oo kale inay u dhaqanto ayay bartay oo ku tababartay oo ku tareen garaysay kadibna AI-gii ayaa marka ay su'aalo weydiiso waxay ka dhaadhicisay inuu ugu jawaabo sidii oo saaxiibadeedoo kale uu yahay oo ay ka dhaadhicisay ama ay ku tababartay inuu iska dhigo saaxiibadeed si ay maaragtay u dareentay inay saaxiibadeed la joogto kadibna sidii bay samaysay fikraddii baa fikrad cajiiba noqotay waxay bilowday inay shirkad ka dhigto shirkadda waxay u bixisay Replica maanta waxa isticmaala 30 milyan wax ka badan oo adduunka kala jooga ayaa isticmaala maxaa loo isticmaalaa waxaad u dhiibaysaa qof aad jeceshahay amaba qof aad jeclayd oo aad weyday muxuu ahaay informationkiisa oo dhan messages ha noqdaan videos ha noqdaan codad ha noqdaan kadibna waxaad ka codsanaysaa in uu wax walba oo aad weydiiso ku base gareeyo waxa aad u dhiibtay ee aad ku tababartay kadibna dad badan ayaa waxa ay kaga soo kabteen dad ay waayeen inay ka sabraan ayaa waqti ay ku qaadatay oo sabirsiintii uu qofka ka sabrayay ayaa maaragtay uu ka caawiyay systemkani dad kalena waxa la sheegaaba runtii inuu horta ka sii xumeeyay sheekadu siday ahayd amaba sidii ay dareemayeen si ka sii xun uu dareensiiyay marka lacag 40 milyan ku dhow oo dollar ayaa lagu qiimeeyay 2024kii muxuu ahaayay Replica systemkan la yiraahdo maantana waxaasoo dad ayaa isticmaala fikradduna waxay ka bilaabantay wax emotionally muxuu ahaayay qof gooni ah ku dhacay oo qof gooni ah saameeyay bal marka maxay kula tahay maxaad si adigu ka filan lahayd hawshan oo kale mid kale fikraddan maxaad u aragtaan